Waye bismillaahir rahmaanir rahiim. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Dhammaan ardayda dugsiga sare ee Today Secondary School garaan fasallada foorarka ku soo qaada historiga cashiradeennii taxanaha ahaa. Waxaynu marnay aynu wadnay chapter 9 oo ka hadlaya The Conflict of Middle East. Waxaynu maalintii dhoweytay aynu soo sharaxnay oo isdul taagnay dagaalkii 6 days of war, dagaalkii lixda cisho ee u dhexeeyey Israel and Arab countries, Israel iyo wadamadii carbeed, dagaalkaasi oo lagu jabiyey oo lagaga adkaaday carab lagana qabsaday dhul aad u fara badan, sidaynu soo sheegnay ay ka mid ahaayeen Sinai Deserts iyo sidoo kale Golden Heights, ay ka mid ahaayeen buuraleyda Syria, ay ka mid ahaayeen saxaara lamoodkii Sinai. Waxaynu maanta aynu dul istaagi doonaa aynu eegaynaa qayb ka mid a dagaaladii dhex maray Israel an carab, Israel iyo carab. Dagaalkaa hore aynu soo qaadanay oo present xilligii horeysayba u bilaabmay 1848-dii waxaa ku xigay oo markiiba haddana dagaalka la iclaamiyey isla markii idhibadhasiga ay qaadatay madax bannaanida ay qaadatay Israel 1848-dii markii lagu dhawaaqay waxaa ku xigay Sinai Suez War, dagaalkaasi ku xigo aynu soo qaadanay oo dhacay 1916-kii. Waxaa ku xigay oo isugu keen dambeeyey dagaalka Six Days of War, dagaalkii lixda cisho ayaa inoogu xigay 1976-kii xilligaasi dhacay. Waxaynu maanta isdul taagaynaa dagaalkii loo yaqaanay Yom Kippur ama October War ama Badr War. Dagaalkan waxa uu dhacay 1937-kii, waxaana loo yaqaanaa dagaalkii October War, mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa Yom Kippur, mararka qaarkoodna Badr War baa la yidhaahdaa. Oo dhinaca Israa'iil marka la joogo Yom Kippur buu noqonayaa, halka marka la joogo Israa'iil maxay ahayd Masar iyo Siriyana waxa uu noqonayaa Badr. Oo waxay ula baxeen xilligaasi Badr ayaabay ula baxeen, Yom Kippurna waxay ahayd maalin ay qadariyaan oo aad u weyn oy soomaan yuhuuddu. Marka maanta kaasi aynu isdul taagi doonaa Yom Kippur War, dagaalkaa dhacay 1937-kii. Waxaynu ku horeynaynaa haddaba dagaaladaa soo bilaabmay ilaa xilligaa ilaa lasoo gaadho 1937-kii. Waxyaabihii ugu caansanaa ee dhacay sida important personska dadkii ugu muhiimsanaa ee ka qayb qaatay ayaynu ku xusaynaa aynu dul istaagaynaa qaybahan. Waayahay bilowga dagaaladii soo dhex maray iyo marxaladihii ay soo mareen Israa'iil iyo carab ayaynu isdul taagaynaa important people, dadkii ugu muhiimsanaa. Dadkii ugu muhiimsanaa ninkana ka mid ahaa la odhanayay Ted Doror Narzel, waxa uu ahaa founderka raggii aasaasay waxaa loo yaqaano modern zionist movement. Waa zionist, waa zionism, oo waa maxay, waa nidaamkii dib u dejinta Israa'iil ee lagaga soo rarayay wadamadii reer Yurub ay ku baaheen, ee loo soo rarayay lasoo dejinayay dhulka Falastiin oy lahaayeen dhulkaas ayaanu anagu ka nimanay oo dhulkaas ayaabaynu deganayn. Waa nidaamkii lagu yaraynayay Israa'iiliyanis immigrationis, socdaalkii iyo tahriibidii Israa'iiliyiinta. Waxaa kaloo aynu ku xusaynaa oo dadkii ugu caansanaa ee wax badan ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa Arthur Balfour, ninka la yidhaahdo oo wuxuu ahaa isagu ninkan ninkii Ingiriiska ahaa ee dagaalkii koowaad 1918-kii inuu Yuhuudda meel dejin doono u ballan qaaday. Ninkan wuxuu ahaa ninkii markaa Creation of Jews, nacam wuxuu ahaa British Documentary Support Document, nacam wuxuu ahaa ninkii aadka u taageeray Creation of Jewish State in Palestine, in Yuhuudda la dejiyo la taageero dhulka Falastiinna la dejiyo, ninkii aadka u taageeray buu ahaa. Waa British Control Palestine, wuxuu ahaa ninkii kontrolaya xukumayay ee gacanta ku hayay dhulkii maxaa haydanay Falastiin after World War I, wixii ka dambeeyey dagaal weynihii koowaad ee dunida markii dowladda Cuthmaaniyiinta laga adkaaday, waayo dhulka Falastiin waxaa inta badan gacanta ku haysay dowladda Cuthmaaniyiinta. Dowladda Cuthmaaniyiinta markii laga adkaaday la jabiyey oo dagaalkii koowaad ee dunida dhammaaday
waa ninkii dhulka Falastiin gacanta ku dhigay. Ayaabu ahaa ninkani waana ragga ugu caansan ee members ama xubna ka ah The Conflict Between Israel and Arabs, khilaafaadka weyn ee xooggan ee u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Carabta. Warqaddu xilligaa qoray oo aad loo arkaynin ayaa tan ahayd. Warqaddani waa warqaddu xilligaasi qoray ee ugu ballan qaadayay Yuhuudda inuu dhul dejin doono, oo wuxuu qoray xilliyadii Noofambar 1917 markaa. Warqaddaasi waa warqaddu xilligaasi qoray ninkani hogaaminaya Ingiriiska ee gacanta ku dhigay ee la wareegay dhulka Falastiin after the First World War I, wixii ka dambeeyey dagaal weynihii koowaad ee dunida. Wayahay, waxaa kaloo ka mid ahaa important people, dadka aadka u caanka ahaa Jamaal Cabdinaasir, oo taariikhdiisa hore aynu isku soo durtaagnay, aad in badan aynu usoo falanqaynay. Jamaal Cabdinaasir oo ahaa raggii ugu awoodda badnaa, ugu magaca dheeraa, aadkana looga jeclaa, ay aadka u jeclaayeen, aadka u tixgelin jireen Carabtu markaa. Waxa uu ahaa muwaadin aad u soo hogaamiyay, waxyaabo badanna ka qayb qaatay dagaaladii Israa'iil iyo u dhexeeya Carabta. Waxa uu ahaa Jamaal Cabdinaasir nationalist Egyptian leader, hogaamiye. Waxa uu ahaa Egyptianis masaarida ay aad u jeceshahay, aadna ugu weynaa mar walba quruubta masaarida Jamaal Cabdinaasir. Waxa uu ahaa anti-colonial, gumaysi diid ayaabuu ahaa, oo nin aad u necab oo aad uga soo horjeeda gumaysiga ayaabuu ahaa. Waana sababta mar walba loo xuso oo loogu xuso anti-colonial inuu ahaa isagoo aad u yaroo 13 jira inuu ka qayb qaatay mudaharaadadii lagaga soo horjeeday gumaysiga markaa, oo waa xilliyadii magacii hore aynu usoo sheegnay Saciidul Ummah uu u baxay Jamaal Cabdinaasir. Waxa uu ahaa carabisti buu ahaa, oo ban carabisti markaynu leenahay waa Union of Arabs, waa midnimadii Carabta. Nin ay aad ugu weyneyd oo aad u jeclaa midnimada Carabta ayaabu ahaa Jamaal Cabdinaasir. Waxa uu ahaa strong anti-Israel, mid aad u necab oo aad uga soo horjeeday Israa'iil ayaabu ahaa. Fight three wars to destroy Israel, saddex dagaal ayaabu la galay oo lagu burburinayay Israa'iil ayaabu ka qayb qaatay Jamaal Cabdinaasir, oo taariikhdiisa aynu in badan hayno, oon horey usoo sharaxnay, oon horey usoo duristaagay. Waxaa ka mid ahaa important people, dadka aadka u muhiimka ahaa. Waxaa ka mid ahaa Anwar Sadat, oo ahaa madaxweynihii ku xigay Jamaal Cabdinaasir. Waxa uu ahaa leader of Egyptia, waxa uu ahaa hogaamiyihii Egypti after Nasir, wixii Nasir ka dambeeyey ayaabuu qabtay. Waxa uu ka qayb qaatay markaa dagaalkii 1973-kii War Against Israel ee lagaga soo horjeeday Israa'iil, dagaalkan Oktoobar 1973-kii oo ah kan aynu maanta qaadanayno. Ninkaas ayaabuu ahaa Anwar Sadat. Waxa uu ahaa markaa ninkii Zainin Camp David, heshiiskii Camp David Peace Accords loo odhanayay ee ay wada galeen, ay wada saxeexdeen Masar iyo Israa'iil, madaxweynihii soo bandhigay la saxeexday ayaabuu ahaa. Waxana uu ahaa madaxweyne lagu fuliyay assassinated, waa la shirqoolay, shirqool baa lagu dilay Anwar Sadat isagoo dagaalo badan la galay Israa'iil. Dagaalada uu la galay, heshiiska uu la galay xilliga Israa'iil, waa heshiiska keenaya Masar in laga saaro Arab League Nation, ururkii Carabta in laga saaro. Sababuhu uu la galayay maxay ahayd Anwar Sadat Israa'iil xilligaas? Dhowr sababood ayaa lagu xusaa Anwar Sadat. Waxa uu ciyaaray oo xilligaasi door muhiima uu ka qayb qaatay xaaladii dagaal ee ula galay Israa'iil, waayo waxaa la soo jabiyey Carab, waxaa aad loo jabiyey Masar. Dagaalkii waxaa lagaga adkaaday lixda cisho, Six Days War, dagaalkii lixda maalmood socday. Aad iyo aad bay u yarayd tamarta Masar, oo waxay la daalaa dhacaysay jabkii iyo baabi'ii kasoo gaadhay dagaalkii lixda cisho. Waxaa kaloo la daalaa dhacaysay geeridii ku timiday hogaamiyo hoogii Jamaal Cabdinaasir, sidaa darteed inayna dib u isku qalabayn karin, hub badanna ayna haysanin, dagaalna iminka ayna qaadi karaynin, ayna ku qaadi karaynin Israa'iil, ayaabu ogaa ninkan Anwar Sadat. Sidaa darteed waxa uu sameeyey xaalad, waxaana uu la galay Israa'iil dagaal, waxa uu la galay heshiis si loogu soo celiyo dhulkii Siinaa iyo Saxaraha. Gabadhii xilligaa haysatay
ayaa aad ugu jeesjeesaysa Jamaal Cabdi Naasir Anwar Sadat hadalkiisa xilligaas. Anwar Sadat waxa uu sameynayaa marka uu heshiis la galaya midowgii Soofiyeed, hub casri uu ka soo qaadan doonaa, taasoo keeni doonta qayb ka mid ah in intii ugu badnayd diyaaradihii Israa'iil ay dhulka la sintay Masar xilligaas, dagaalkaasina guul ay ka soo gaadhay qaybtiisii hore. Haddaba Anwar Sadat ninkaas u ahaa, waana ninka aynu isku dul taagayno cashirkeenna inoo soo socda. Waayahay important people, dadka ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah Yaasir Carafat oo ahaa hogaamiyihii aasaasay oo wuxuu ahaa leader of Palestinian Territorial Group. Waxa uu ahaa hogaamiyihii hogaaminayay gruubkii kooxdii PLO la odhanayay oo ahaa Palestinian Liberation Organization, ururkii xoreynta Palestine ayaa buu hogaaminayay Yaasir Carafat. Yaasir Carafat waa ninkii loo soo diray ee Yuhuuddu inta badan ay aadka u basaasi jireen, ayaa buu ka mid ahaa ee Yuhuuddu ay aadka ugu daashay inay gacanta ku dhigto oo ay soo qabato. Waana ninkii ay soo gaadhay xafiiskiisa ay timiday basaasadii carbeed ee Amina Al-Mufti gabadhii la odhanayay ay aadka u basaastay iyadoo xilliga iska dhigaysa gabadh reer Lubnaan oo reer carbeed oo carab, qadiyadda Falastiin ay ku weyn tahay, oo xilligaa ku soo garaysa gabadh dhakhtarada oo dibadaha wax ku baratay oo caawinaysa dadkayga, laakiin ay ahayd basaasad aad u weyn oo aad u basaasaysay ururka Falastiiniyiinta. Marka waayahay Anwar Sadat waxa uu ahaa Walid Treaty War, waxa uu hogaaminayay dagaalkii xuduudaha ageynistay Israa'iil ee lagaga soo horjeeday Israa'iil. Marka waxa uu ahaa nin aan isdhiibin oo had iyo jeer ka qayb qaadanayay dagaaladii socday ee lagula jiray Israa'iil. Waayahay sidoo kale dadka ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa important people, dadka ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa David Ben Gurion, ayaa ka mid ahaa waa important Israelian leader, wuxuu ahaa hogaamiyihii Israa'iil, buu ahaa sidoo kale waa the first Israel prime minister, wuxuuna ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay ee soo maray Israa'iil, ayaa buu ahaa ninkaasi David. Waa dadkii ugu caansanaa xilligaasi ee soo maray, soo xukumay, soo maamulay Israa'iil. Waayahay qaybta kale ee inoogu xigtaana waa okay, important people waxaa kaloo ka mid ahaa gabadhan Golden Meir, ayaa ka mid ahayd oo ahayd ra'iisul wasaarihii Israa'iil xilliyadii welibana lagu jiray dagaalka Yom Kippur, waana gabadhii aadka ugu jeesaysay hadalkii ka soo yeedhay xilliga Anwar Sadat ee ahaa in la sameeyo negotiation, wada hadal inay sameeyaan Israa'iil and Egyptian, Israa'iil iyo Egypti inay wada xaajood iyo wada hadal ay galaan. Ninkii aadka gabadhii aadka ugu jeesaysay ayaa ka mid ahayd waye report people. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadka aadka u muhiimka ah waxaa ka mid ahaa ninka la yiraahdo Menachem Begin, ayaa ka mid ahaa Menachem Begin, waxa uu ahaa Israel prime minister buu ahaa, waxaana uu signed Camp David Accords, waxa uu saxeexay oo la saxeexay xilliyadaasi heshiiskii uu Sadat uu la galay Israa'iil ee loo yaqaanay Camp David, oo xilligaa la saxeexday prime ministerkii xilligaasi buu ahaa ee bedelay welibana markii dambe gabadhan loodhanayay Golden Maria. Way dadkaasaa ka mid ah heshiiskaasi ke waa ama heshiiska la galay muxuu ahaa xilliga heshiisku waa kan David Camp David Accord, waa heshiiskan waa First Peace Treaty, waa heshiiskii nabadeed ee u horeeyay between Israel and Arab country, ay wada galaan Israa'iil iyo wadan carbeed. Heshiiskii u horeeyay ee Israa'iil iyo wadan carbeed ay galaan buu ahaa oo ay ku heshiiyeen oo labada qodob ee laga wada hadlayayna waa ahaa Israel gives land back to Egypt, Israa'iil inay soo celiso dhulkeegii Masar, peace between Egyptian and Israel, inay si nabada u wada noolaadaan oo nabad ahaadaan Egyptians iyo Israa'iil, oo wuxuu ahaa waxyaabihii lagu heshiiyay xilligaasi. Marka waye waxaynu aynu markaa bilaabaynaa dagaalka Yom Kippur, waxyaabihii dhaliyay causes of that war, waxyaabihii dhaliyay dagaalkaas ayaynu isdul taagaynaa xiisadan iminka xiisada inoogu xigta qaybta hore ama base-ka hore, qaybtaas aynu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaynu ka bilaabaynaa xiisadeennan
ama xiisada nimirka inoogu xigta cause of war, waxyaabihii dhaliyay dagaalkaasi yowmul qiyaama ayaynu ka bilaabi doonaa insha Allah.